madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay hoggaanka dalladda dhallinyarada heer qaran ee sonyo kulankanuu ujeeddadiisu ahay is xogwaraysi iyo dardergelinta howlaha dhallinyarada iyo kuwa qaran ee kaga aadan doorkooda dhallinyar ahaan waxaana dood iyo falanqay dheer kadib laysla meeldhigay in la laminlaabo dadaalka wada shaqayneed ee suurto gelinaya hirgelinta arrimaha laga wada hadlay sidoo kale waxaa laga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidaay dhallinyaradu qayb uga noqon lahayd isdhexgalka bulshada iyo arrimaha la xidhiidha amniga guud ee qaranka dhinacooda dhallinyaradu waxay madaxweynahu uga mahadnaqeen hirgelinta sanduuq oo horumarinta dhallinyarada iyo barnaamijka shaqo qaran oay ka soo baxeen da-yar badan oo dalku mahadiyey waxqabadkooda iyagoo bogaadiyey in kaalinta muggale oo madaxweynaha qaranku xukuumaddiisa ka siiyey dayarta dhankiisa madaxweynaha qaranka somalilan mudane muuse biixi cabdi wuxuu ku dhiirigeliyay dhalinyarada in la joogo wakhtiga ay dayarta aqoonyahankay isku diyaarin lahayd hoggaanka dalka ayna u badeli lahaayeen jiilka wakhtigooda iyo cimrigooda u horay in la helo aqoonyahano dayara oo dalkan yeesho